quando capillari in un sollevio o reggio la tica per te due o a capillare o a lei adesso ti sei e un su calzoni hai io dopo che sono il figlio di lui che lo fai due ranciati a fare lo incaglia magari si uso gado alla te ku jira iyo baahidooda taasi waxay runtii baahidooda qabaan baahi aad u badan wey horumarin haday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda kulama hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballanay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood mar kale waa u mahadcelinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka reer galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan waa naga ballan wax alla wixii kalaan keenna ah waa idinla garab taaganna maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno go'aah inaas dhegaysanno kalraayi duwanaashee inaan suuqa isu qaadanno aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka caruurteena aan uga hadalno waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo muhiimaddaan halkan soo nimid waa la taataabtay waxaa laga hadlay shaksiyaadka weynta shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin waxaa ka horreeyey dadkuna waxay qabeen walaahow wareer qaarna waaba waalnaayeen si ay ugu soo noqon lahaayeen sababta wax kale ma ah nidaamka lagu soo noqonaayo yaan la garanayn waa lagu qanacsanaa lagu heshiiyey oo wada ogolaahay wixii ka dambeeyey qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dad aan soo baraarugnay oo maalin walba waxaan soo bilaawnay markii la doortay maxaa yeelay waxyaabihii la iisiiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado oo fiico afar bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa ugu aqoonta badnaa ugu khibradda badnaa annagana waxaan soo dirsannay weninoogu fiicnaa yaan soo dirsan muddo hal sana ah yay ka shaqaynaya waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonay london dowlad goboleedyada meelahooda ku jiraan xamar bay ku jiraan waxay keeneen waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay inclusive politics ay ku jirto oo fiicod anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin inaan wax idinkugu dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo waxaa ku jiray kheyraad qaybsiga dastuur reviewgiisaa ku jiray waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray
kun iyo sidee tobankii annagoo ku wada qaracsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan kheyraadka u qaybsan lahayn dalka aan u diyaarino electionka soo socda direct election ama election toos ah oo qof iyo coda meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen annagoo wada socona oo raali isaga ah oo ku wayihii wasiiradu maxaan ku yidhaahdaa sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen waxay u gudbiyeen baarlamaanka inay mid ka duwan oo aan aruhu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xilsaaray hal qof iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaaya ee waxay la soo baxeen kan hadda waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga tooshay inuusan ahayn laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno anigoo aan ku qanacsanayn maxaa yeelay waxaan ogahay oo meeshii 2016 aan joogno waad ogtihiino ee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faaro uu yidhaahdo waxbaan gaar ma ku faani karo 2016 baan joogaa kuma faani karo annaga waxay naga ahayd dadaal marka intaas waxaa dheer xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo waa in awoodda shacabka lagu celiyo waa in shacabku ay yihiin sovereignty dadka dowladnimo iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayn oo shacabkii waa kicin laabtoodii waa kicin oo la yaqaanay hore loo soo maray baarlamaankii sida la sheegayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii ee waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay kusoo noqonayaan iyagoo dhan dalki wuxuu heli doonaa in la yidhaahdo soomaaliya waa istaag dalkeena wuxuu heli doonaa cad ah muddo ka bacdi soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo lalahaa waa loo gudbi doonaa iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus wuxuu naga qaa laakiin wixii aan dadku sheegayno muddada dheer wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go-aan ku qaadanay wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhaahdaan soomaaliya muddo dheer yaa dhaqaalo gelisay la joogo baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho guddigii madax banaanaa walaalahay oo leh xaaladeeda ma joogtaa xaaladii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas doodu meeshaas way meesha noo taagan tahay marka hadda waxaan isku afgaranay inaan wadno doodii marka inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn aan u sheegi lahayn xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta madaxweynihii qaranka waa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka iyadoo ahayna inuu waaqic yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu yahay macnaheedu waxay tahay ilaahay runtii wuxuu na siiyey khibrado badan ilen waxaan soo socnay muddo dheer yaan soo socnay intii dowladda dhexe burburtay dowladdii burburka tii ku xigtay civil society dhisay oo carta lagu dhisay kun iyo
oo dhaqameedyo iyo siyaasiyiin tii ku xigtay waxaa soo dhistay hogaami kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga hal lagu gaaro tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhistay oo waa tii uu xasan sheekh ku yimid tii ku xigtayna waxay ahayd moodal ka fiican wixii oo dhan oo konton iyo koow ergacnaa xigmad annaga nagu jirta annagoo ilaahay kaashanayna waa su'aal meesha taagan marka waa isu soo noqonaynaa hadduu ilaahay yihahdo waa ku ballannay annagoo maskax furan oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib uula tashan karo dadkii uu ka yimid annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaad inuu yahay ma naqaano waxa aan ka shaqaynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise wax xun laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan ilaahayna tawakkalna isu dul qaadanno iyo haddaan isu tanaasulno ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa waxba yaan la qalbi jabin mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan ahay waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u daran noqon mayso insha allah hadduu ilaah yidhaahdo intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakir duwan yahay sidii lagu gaari lahaa waana caafimaad haddii la kala fakir duwan yahay oo qof walba uu haysto fakir gaar ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan ka rabnaa taas anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigana in la helo marka mas-uuliyaddaasi waana wasaaraddan kulligeen haddaan uga shaqayno sida ilaahay nagu ogyahay sida shacabkeennu ay raalliga ka yihiin sida qalbigeena u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagano anigu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii waxaan ku soo wargelinayaa waxaan saaxiibadeen aan ku sheekaysannay uu cabdicasiis yiri halkan kama sheegi karno iyaguna dadkooday dib ugu noqonayaan hadduu ilaahay yidhaahdo waa soo noqon weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto walaalayaal mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen sida aad noogu gogasheen guryihiinna sidaad raashinka wafdiga halkan yimid oo faraha badan aad runtii u soo dhaweyseen aad u qaabisheen waxay la tahay hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa dalku meel fiican buu u socdaa annagana si fiican baan wax u wadnaa rajadiinna ha wanaagsan wax yar u kaadi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada halkanay sawir wadajiri ku geli doonaan inteenna kale aan fadhinno waxaa kaloo oon ka cudurdaaayaa zakariya kobciye iyo xamdebilar